raxmadkii ayaa ka daayay qaar ka mid ah gobollada bariga Soomaaliland. Gobollada uu roobku ka daayay ayaa waxaa ka mid ah gobolka Daadmadheed. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheed ayaa ka warbixiyay deegaamada uu roobkaasi helay iyo weliba khasaare ka dhashay. Marka loo qaybiyo gobolka saddex meelood, hal meelood Ilaahay raxmadkiisa uu ku shubay oo roob wanaagsan oo aad u ballaaran ayaa helay. Labada meelood kale hadhayna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu si dhaqso ah Ilaahay u soo qabajiyo raxmadkiisa ugu shubo. Meelahaasoo ah koonfurta xagga xadka dhulkii naga xigay iyo hawdka dhexe u badan ayaan roobku aanu ka digin. Haddii aan gudagalo meelaha roobku aadka u helay waxaa ka mid ah Oodweyne, xaruntii gobolka ah oo dooxiisi soo rugmay, si aanu weligu soo rugmin, soo rugmay si arkayseen, waa kow buu ka yahay. Haaxi, meesha la yiraahdo Galooley, Gatiitaley, Qalloocato, Kood Waraabe, Harashiikh, Xidhxidh, Mureec, Kalabayd, waxaan ku dhahaa Aashacaddo, Qosol, Candhedhexe, Beerato, Habaasweyn, Balli Dalab, Geeldidis, Koorjoog, Cabdi Faarax, Cawad Gowre, Ceel Same oo Ceel Xume loodhan jiray, Xirsi Yoonis, waxaan ku dhahda Cabdalla Guran, Koreyo Ood, Boodley, Ina Idifle, Ina Cadami, Qar Waraabe, waxaan ku dhahda Magaalo Nuura, Salaan, Xasan Qudaar. Intaas waa inta roobku helay. Waxaa kaloo jira dhowr meelood oo xoolo ku laayay oo ayanaanu ku jirno tirakoobkiisa, laakiin raxmad wanaagsan oo aad u ballaaran ayaa helay. Intaa waxa weeyaan inta noo hadhayna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu si dhaqso ah noogu shubo. Waa Badr Maxamedin Xuseen, Badr 1, Telefishinka Caalamiga ee Sumnews TV.